بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن أو نكسن دا وديال هل كان وبرتا عن كل إنها يوتيوب كأي حركة كوررك قد بدأ برامش كان الذي قد بدو إنه إسلام كان قيار يتقدا ودو أن تنه دي إيه بورالك نقدو وحكم شيخ شريف شيخ أحمد قش يوسف سيفته كلا بحوي وحونا كل واقعي دجال كرنا مدحوين حسن شيخ محمود ciidamadii ugu badnaa oo badbaado qaran ah ayaa soo bannaynaya furmaha hore ee dagaalka kulanka gaarka ah ee xildhibaanda hawiye ku dhex maray magaalada muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey oo sir ah ayaan idiin haynaay daawadyaal nala socda waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaan aada ku daawa doontaan maxaa ka jira dacayadda laga faafinayo dowladda ee la xiriirtaa in lacagaha hawada soomaaliya lagu shubay akoon shaqsi ah oo ku yaala imaaraadka carabta xilli dhowaan xukuumaddu amartay in bankiga dhexe mid aan ahayn aan lagu shubi karin lacagta dowladda dhaqdhaqayo is diidan oo siyaasadda ayaa muqdisho ka soconaya daawade oo halkan ayaan kuugu baahin doonaa muuse sauudi yalaxow oo muddo aamusnaa ayaa hadda qaadaya tallaabooyinkan doorka ah haddaba maxay yihiin soo dhawaada ekyaare haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir kamid noqo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xiran لايك اي مهمة ما من مقال كان نسي شير جريك اي نو كوب اللون موسى سودية لحو او كم مدن يا شاق الكسرى اي بارلمان كدولاد فدراك صوماليا ان مدهنا كان مصنع مسنا دولاد مدحوين حسن شيخ محمود ايا هد دنكي سو مغدا مد بنان كا اسكينا يا وحا اسلام اركانا لشري اللي بانو بيشه ويه كواس او سي او حكم كما حسن شيخ محمود وحاي شيقين ان اي ودي يارسيهين ان اي معارض قو, قو اي وكسو غاب كما دحيني حسن شيخ محمود وحو ما مريو اي قرشياش السعداء سنة ترموسة لحو او يقانين يقانن ور اداك ايا ان مرنبا ايسان سورة كاهين ان وكسو هرجستو مدحيني حسن شيخ محمود qaar ka mid a xildhibaadihii goobjooga ahaa kulankaasi ayaa u sheegay warbaahinta nuxurka wararka in senator mussuudiye waxa uu yidrhi si walba oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u xumaado iyo si walba oo dowladan ay irdaha inooga xirato suuragal igama aha in aan meel inta istaago aan wax ka sheego ama duro dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud wixii aan qabo waxaan ku haysanayaa laabtayda oo waan qarsan karaa waxaana u diyaarsanahay in aan ka caawiyo wax walba oo karaankayga ah dowlad walba oo inagu aan leennahay haddii aan duminno oo farqaha aan uga dhegno innaga ayaa noola talinayaa xukunkuna waxauu noqonayaa mid nagala ilaaliyo ayuu yidhi taas awgeedna suuragal ma ahan in aan ka soo horjeesto madaxweyne xasan sheekh maxamuud xildhibaanadii beesha hawiiye ayaa guriga sanatar mususuud yalxowd waxay kala soo kulmeen wejigabax iyo filanwa iyaga oo dhabanada haysto hoosna u foorara ayay kasoo baxeen arrintan ayaa loogagol lahaa in lasoo duwo mussuud yelxu taas oo loo arko haddii uu kasoo horjeesta madaxweyne xasan sheekh maxamuud in culays xoogan oo aan dhaelsan karin uu soo food saarayo xildhibaanada beesha hawiye qaarkood gaar ahaan kuwa diiday ama dantooda gaarkaa ka waayay xukuumadda danqaran iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda isku dayaya in ay sameeyaan kutlad ay ku mudeysayeen xildhibaadahweye oo sheegi doono inay kasoo horjeedaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaabka u waxu wadana ay tahay mid qaldan oo ay suuragal ahayn in ay kusii fiirsadaan ama ay sii daawadaan geesta kalena daawade haddii aynu eegno sheekh shariif sheekh axmed oo qudhiisu ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid gasha seefta kala baxaya شريف شق أحمد أو كل هرش شقين إن مدحوني حسن شق محمود وسكوك وبيت تلاتة إسلام مركان وسجوري يلي أي هذا وح وسمينا يا أباب الحوجان وكدونا يون إن دبو لس يا إيه دبوا قابين لقو سمي يعيد ما ذي بد بعد قرن إيه مدحوني الشريف شق أحمد وهربوا ذي يا إيه مدحوني حسن شق قد قد يسال إسلام مركان ماشي كسرى دمعي عيفر ما جو إذا إيه كم بدأ قرن ayaa lagu dhawaaqay kolkii madaxweynihi hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu isku dayey in uu samaysto <melodicolo> muddo kordhin labo sano ah balse taas waa ay diideen kadib markii magaalada muqdisho lasoo dhoobay ciidamo aad u fara badan oo markaasi ka mida kuwa dowlada gaarhaan u ana qaab qabali ah shariif sheekh axmed ayaa hadda mar kala doonaya in ciidamadaas uu soo <melodicolo> kiciyo waxaana magaalada muqdisho soo gaalayay ciidamo xoogan oo markaasi lagu talagalay in ay magaada muqdisho qayba ka mid a xirtean walow dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud arrimaha ay ka baaraandegayso oo ciidamada banaanada hore ee magaalada looga soo reebayo qoryaha culculus sida b k m-ka r b g-ga iyo qorga loo yaqaano dhashiika arrimahan ayaa dhammaanta u muuqda kuwo muujinaya saansaan laga baqanaya in muddo shariif sheekh axmed waxaa lagula talinayaa in uu ka joogo arrimahan islamarkaana ay ceyb xoogan ka raacayso isaga uu ka dhaxli doono cabdi ibraahim oo wax badan kala socda siyasadda gudaha soomaaliya barnaka a mid kamid a jaamacadaha ku yaala muqdisho falanqeyana arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa sheegay in shariif sheekh axmed tallaabo walba uu qaadayo ay tahay mid isaga u daran oo markaasi sii dhaawacey sumcadiisa iyo karaamadiisa ayna tahay in markaasi uu ka joogo oo uu ka digtoonaado dibna uu arrinkan kaga bayro arrimaan ayaa dhammaantood muujinaya gulufka xooggan ee mucaaradku ay sameynayaan kuwa oo dhammaantood danaynaya in ay markaa u hanqal taagaan arimaha la xiriida xukunka ugu sarreeya dalka baaris gaar ah oo ay samaysay warbaahinta nuxurka wararkana waxa ay ku ogaatay in ay been abuur iyo dacaayad tahay warar lagu baahiyey baraha bulshada taas oo ahayd in bangi ku yaala dubay isku-taga imaaraadka carabta lagu shubay dhaqaale aad u xoogan oo ay leedahay dowladda federaalk ee soomaaliya gaar ahaan hawada dhaqaalahan ayaa waxa ay yihiin kuwo ay bixiyaan diyaaradaha adeegsadaa hwada sare ee dalkan waxaana hay-adda duulista oo howshan ku shaqada lahayd ay lacagtan ku subtay bangi ku yaalla imaaraadka carabta caliyare cali oo ah nin markaasi warkiisu inta badan ayna sugnayn ayaa baraha bulshada ku baahiyey qoraal uu kaga hadlaya arrinkan waxaana xigtay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan baaristan aanu sameynay ayaan ku ogaanay in cadaymaha ay soo bandhigayaan dadka sida aadka arrinkan u dorasaya ay yihiin kuwa aan dhammayst ahayn oo keliya waxa ay muujinayaan acoon bangi laakiin ma cadaynayaan ama ma la arki karayo qiimaha lacagta la shubay iyo rasidka lagu shubay iyo lacagta ina hawada soomaaliya ka timid wax uuna cadaynaya xukuumadda dan qaran ayaa horay u joojisay in dhaqaalaha markaasi dowladda federaalk ee soomaaliya soo gala aan lagu shubi karin meel aan ahayn bangiga dhexe ee dowlada federaalk ee soomaaliya taas oo re-iwasaare xamse cabdi barre uu kaga gol lahaa in aan la musuq maasuqin dhaqaalaha markaasi dowlada federaalk ee soomaaliya taas oo la ogsoon yahay in musuq maasuqa dalka ka jirahi uu ilaaya hadda yahay mid aada u xoogan mucaaradka ayaa waxay u muuqdaan dhankooda kuwa naflo caari ah oo markaasi darfaha uga dhegan dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla markaana aan arrimahooda qodobaysanaynin a aan markaasi wax cad soo bandhigaynin daawade halkan waa barta aan ku lehnahay youtube-ka ee nuxurka wararka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir amaano allah